warkii horeba warsoo dhaafiyey islaanta 20 jir ah oo habar jecla ah ayaa magaalada laasxaanood waxa ku dilay wiil ay ayay ruma u ahayd islaantaas waa 20 jir haddaba inankaasi ayayda u ahayd sababtii uu ku dilay wixii halkaa ka dhacay baan idiin hayaaye sidoo kale hadalkii suldaanka siciid ee ahaa garxajis xidhahayga ma ahaa iyo hadalka uu caara ka daba yidhi sidoo kale arrinta hubka ee cunaqabataynta lagaga qaaday soomaaliya huwanta iyo nimanka khawaarijta ah dan weyn u ah iyo sababaha looga qaaday iyo ciddii barnaamijkan ka shaqaysay ayaan doonaynaa inay tahay in somalilan si toosa loogula dagaalamayo iyo qoriga shuuterkee loo yaqaanaa sniberka ee inta badan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan lagu beegsan jiray madaxdooda oo aynu ka hadlano halka uu ka yimid iyo cidda keentay barnaamijka haddaba sheergaree meel fogna gaadhsii lana wadaaga asxaabtaada waa barnaamij xasaasiya aada iga sheergareeya follow the page-ka subscribe-na saar kanaalkeena islaan da-deedu ahayd waa islaanta halkan idinka muuqata ee 20 jir oo deganayd magaalada laascaanood islaantaasi oo kasoo jeeday beesha habar jeclo muuse abukar biciidi cali faarax asal ahaana ka timid gar adag magaalada la yidhaahdo ayaa haddaba wiil ayay u ahayd weliba ayay hooyo oo ayan dhashay hooyadii oo dhulbahanta ah oo ugaadhyahana ayaa qudha ka jaray wiilkan ayaa waxa uu ku dilay erey ay ku tiri oo ahaa inay dhowr jeer ku celisay waar hooyo hadalkan isaaqan iyo habar jecladana aad ku celcelinaysaa miyaanay ahayn kuwa aan ka soo jeedo ee asalkaagu adiga laftaada uu galo haddaba wuxuu ku yidhi ayaa habar jeclaya isaaq unbaad naga badisay hooyo rug sidoo kale waxaa la leeyahay wuxuu u adeegsaday koox saaxiibadiiya islaantiina uu halkaa u geeyey si loo dilo waa arrin uguba oo la yaab ku noqotay ciddii maqashay waana arrin la yaab leh in ay heerkaa gaadho cadaawadda gunnimada iyo dagaalka noocaasi ah oon dhaqanka soomaalida horeyte aan hore loogu arag garansa maayo inaad dib loo arki doono way nagan maantaba tan aqna inta badan beelaha daarooda ma dhulbahantee garan maayo inay dhaqankan lahaayeene dad badan waxay leeyihiin waxaana caadadood bay ahayd laakiin dhulbahantaha waxaa lagu yaqaanay niman wiilka ay abtiga u yihiin aada u ilaaliya maxaadse u malayn hooyada iyo sidoo kale wiil ayaa maalin waxa uu soo qoreeyey hooyaday oo joogta burco ayaa waxaan u diri jiray $150 oo biila waa xilligii uu dagaalku bilaabmay iminkase waan ka jaray wuu ku faanaya halkaasi uu sii dhaafi maaye islaanta allah u naxariisto ilaahay jannooyinkeeda sare ee firdowsalacla hageeyo idina aamindhaha okay hadalkii suldaan siciid ee ahaa aniga garxajis xidhahayga ma aha muxuu uga jeeday iyo hadal caare ka dhacay oo meel kale la maray okay aynu un hortan sharaxna hadalka suldaan siciid waxa uu ahaa aniga garxajis xidhahayga maaha waa walaalkii buu yidhi haddaba halkaasaan rabaa inaan idinyar fahansiiyo oo xidhahayga eeg weliga buug haddaad aragto ciwaanka ama mawduuca ku qoran ama buugga magaciisa una ha qaadan ama mawduuca ha qaadan horta bal akhri oo dhegeyso haddaad khudbadda suldaan siciid aad dhegeysato waxa uu ka hadlayaa arrimo badan waxa uu leeyahay annaga dir iyo halkaasana tusaale ahaan haddii dhulbahantee iyo habar jeclo loo garnaqayo haa garxajisuu qaban karaa habar awalbaa qaban kartaa reer shaqsi xaqa kalaa xidha u noqon karaa laakiin daarood oo dhan oo isa soo urursaday oo la dagaalamayaa habar jeclo garxajis xidha uma noqon karo habar awalna uma noqon karto arabna uma noqon karto waa walaalahooda iyagoo sideed nin oo reer shaqs xaqo iskara fadhiya oo hubka wada sito oo budhka wada sito oo meel ka wada jeeda ayaa waxa qabanaya reeraha kale ee dir ciisa qabanayo samaroon baa qabanayo akishaa qabanayo oo waxa qabanaya hawiyi oo cid kastaa qabanaysa markaasi cid kale oo dhex abaa loo yeeraya ogaadeenna ma qaban kara maanta dhulbahantee waayo huwan oo dhambe isku yihiin ma jeerteenna ma qaban karo ma jeerteen weli maad a ka aragtay isagoona dhulbahantan qabanana waa maya waa hiil hiil harti buu ku yidhi adiguna waxaa lagaa rabaa hiil isaaq
اوكي هذا الكاسي هذا اللي روك روكو او الحمي او ميلا لغا تورو ما احاين والال تيني مدي يوناكي ويري دين عيقو فردية ايو نعار اللي داني انتو هالكا كبوذي بولي انك هوكا ينور سنة يعني اذن كورا فردك هالكا حتو وولا الذي وانكي ساكولا وايل لكن لا يابي مينو مر وان مجاهدة وان ان مقعير فربضان لي وان ان مر حتى يساقو معارضة تيدا إنو عدو سومالي لان وسو هكامي هو انصار رعو تاسا سمان تكو إلابيا وحويان عارقو ديران أرين تهوبكا سومالي عنا قبطين تلقا قادبا دوني إنا إذي فهنسيو أوكي سومالي يدو أوني من كي خوارج تي أي ولي لادل تقالما يو بنتي لانا دركا سيدو لسكو هرفاتي يوم عارض كي باشي هالكي مرسو سومالي لان تقال إسرنا عايبا لغو سو قادي هالكن لدوني سبرون تيو هادي بلاي جبنشان لغو سو ودو هالكن كالي اين لسكو خوخنا يو وحا سوردن إيوغو أي تيران إن ماانتا ليراه دو عنا قبطين تي هوبكا أيا لغا قادة يا سوماليا صور تقل ما تحي حدي تحي سي ملغا فكري وام حي سي وجيت كالوغي نمبا جرى ليراه دو أبو كرداهر عثمان أو لو يقانو أبو كربالي أو قرمد ميدوبي أفاديا نيكاسي مروال با وحو آد غو شقيا قولادن ليراه دو إن هو انتا وحو dhowr jeerkii ajende la rabo in lagu caawiyo oo caawimadoodu toos loogu mariyo meesha la yiraahdo laascaanood waxa uu mar walba isku dayu dagaal cad la galo intaas oo dhan uu yiri waa xasuuq balaayo mar walba wuxuu kula dagaalamay Soomaaliya ninkaas waa nin qaramada midoobay in badan ka soo shaqeynaya in badan yaqaana hay'adaha barnaamijyada xoog u dhexgala ninkaasi ayaa horta barnaamijkan hubka in laga qaado ka soo shaqeeyay حسن شيخ محمد كما شقين كنت لانا ماي اوغلين مامل قبل دادنا ماي اوغلين واي اسكاقا فانا يانن هرسا نكا كسو شقي وانكا وچيدك او كلي يهي يدنت او كلي يهينا واينا اني منكا هو انتي هلان هوب لاميدا هوبكا اي سايستو سومالي لا واي مركز توحي لهايان وحل نقود ليا وحب والا نغا هوب يعيدا بديه عيدان كنا وعيدان تابران سومالي لان هوبكا اي هستان وحبكا علو سوبكنا نايسان انتا ساستيت بلو الله سعان الله ماري لها okay si taal loo helo waa in la qaada cun qabtaynti marka cid walba way soo yeeso way bad dheer baynu ay dhulka Soomaalida tusaalan Soomaaliland xeebta dhan ee inta leega wax aragtay bad casadi Soomaaliland inta ilaashato dhankan kale ee ka bilow laas qor ilaa boosaaso ilaa badweynta Hindiya sida la doona loo soo gelin kara okay maadaama on maanta cid ilaalina sawxun qabtayni marka hub laga baaraya jirin sida la doona loo soo geliya adeer waxa la soo iibsan kara drones hub la isku dilo nimanka Arsenal nin lacag haysta marka hub ma waayay mar hadii aanu cun qabtid waayay imka dawladdu ka caawinaysa way ka baqanaysay cid kumay dhacayn waxa soo dhan marka nimankii Arsenal la way helayaan qawaarijtuna way helayaan hub nooc ay doonaan nimankana way helayaan hadaba waxa laga rabaa in nimankana hub helaan Soomaaliland lagu dagaalamo halkaasii beelaha aan la kala adkaano la isku qurbax ujeedka laga leeyay horta waa inta Soomaaliya iyo wax la yiraahdo Soomaali bay noqdana Soomaaliya kan kale ir war waxa sameey jira war Soomaali yeenan adeer reer Soomaaliland idinka uun bay de gudhiina talaay Soomaaliya waxa liye waxay wanaag idin haysa nooc kasta aad timid jirto aan ka gudbo barnaamij waxa jira shoot risk niman la yiraahdo oo sniper isticmaala oo had iyo jeer ciidanka Soomaaliland waliba ciidankaasi ee saraakiishii waxa si beegsan jiray nimanka sniperrada shita waxay inta badan barnaamijka hoggaamiya nin la yiraahdo Cabdi Madobe hadaba laba ciidan oo kaliya ta qorigan sniper ke shoot kale halkaasii uu Mareykanka siiyay mid waa ciidankii BST ee la dagaalanka argagixisada loogu talagalay ina diyaaniya xaggaas soo qoladaha suusiyey shuutanadaas qolana waa ciidan gaara oo Soomaaliya oo Mareykanka u tababaray labada qoluusiyey labada qolo ayaa dabeedna ciidankaasi intay soo siisay Soomaaliland si loogula dagaalamo nimanka iyo tababaradoodii horta keenay reer Soomaaliland arrintaa kama hadlaan Mareykanka may dacweyn dowladda Soomaaliland maysan oranin waar waxaan la nagula dagaalamaya Mareykanka waa hubkaagii haddaba garan maayo meeshan ay rabshadu ka jirto ma dhinaci miidiyihiiba waa maxay dagaaladan iyo balaayadan iyo waxyaabahan dhinac walba laynagaga jira war reer Soomaaliland oo garan maayaan dowladdii iyo sida ay u shaqeynaysay waar fadhiga ka kaca
waxa la rabaa in dhinac walba maanta la isaga yimaado. Samaroontii waa ka ugaaskoogii nimankii Soomaaliya intuu tegey kula kulmay. Waa taa barnaamij kale lagu soo shiilayo oo loogu talagalay in haddana lagu geliyo hub iyo ciidan iyo wax kasta boorin. Waa adiga arkaya inuu xildhibaankiina Abiib halkaa marna ciidankii ka aflagaadaynayo marna ciduu doono ka aflagaadaynayo ugaaskii oo mucaaradkaa Soomaaliyeeno xildhibaanadii Soomaaliya intuu la shiro wuxuu doono samaynayo ergadii diiday inuu maanta halkaa uga batarinayo. In uu rabo in la xiro ama wax la yeelo si ay u kacaan shacbiyadda u dal. In sidaa loo chuqochuqaynayo Soomaaliyeeno sanka sidaa loogu celcelinayo. waxaad arkaysaa in wajaale lagu qabtay intaasoo mobilotroya iyo bahalada iyo waxyaabahaasoo loogu talagalay in lagu kiciyo gobolka uu dal halkaana la geeyey. Reer Soomaaliland way foorala, weli may toosin, suuqyadoodii waa la gubay, barnaamijkii dhinac walba waa laga maray. Anigu garan maayo ma soo 20 sano ee dowladdu jirtay inuu iska seexano, waxaan isku haysanaa dowlad caalamiya oo dee Maraykan oo kale ciidamadeeda caalamka u kala dirtay. Maxaa qaldan? Meeye dalkii dadkan lahaa? War haddii ay dowladdii sidan tahay, meeye dadkii? Ciidankii lama fasaxayo wixii oo dhan anigu waan garan lahaa barnaamijkan. War barnaamijka sheergareeya reer Soomaaliland oo fadhiga kaca, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.